لا تقتلوا أسود بلادكم فتأكلكم كلاب أعدائكم فستذكرون ما أقول لكم وأفوض أمري إلى الله إن الله بصير بالعباد. هدليننا لباحية دلكينا سي أيسن إذين عنين أيدا عدوغينو وأراه ويري الله أنحريست مدحوينه يوغوهريي وغون دنبيي أي شعب كسو دورتان دلك مصر محمد مرسي. أقسم بالله العظيم أن أحافظ مخلصا على النظام الجمهوري وأن أحترم الدستور والقانون. تعطيل العمل بالدستور بشكل مؤقت يؤدي رئيس المحكمة الدستورية العليا اليمين أمام الجمعية العامة للمحكمة. dal aan lahayn nidaam dowladeed dadkiisu ku nool yahay nolol ka hooseysa diilinta saboolnimada ummad ay daashatay foodo iyo nidaam darro ayuu u noqday madaxweyne sidaasi oo ay tahay wuxuu rajo iyo yididiilo ka qabay mustaqbal uu dalkiisu noqdo mid ku tiirsan naftiisa sidoo kalena adduunka oo idilka cabsado. أنا عايز بلدي ووطني وأهلي اللي سبت كل حاجة في الدنيا علم واستقرار من وجهة نظر الناس وفلوس وجيت عشان أبقى دايما حضنه وأبقى في وسطه. النهاردة في فرصة مش عشاني علشانه هو واجبي قدام ربنا وقدام أهلي إن أنا أبصرهم وأقول لهم اللي أنا عارفه. wuxuu ahaa madaxweyne hogaanka uu haya 100 milyan oo qof haddana wuxuu ku noolaa guri kira ah oo ku yaalay xaafadaha isku raranka ah ee magaalada qaahira. وأنا لغاية دلوقتي زي ما أنتم عارفين عايش في شقة بالإيجار في التجمع الخامس على حسابي. walaashiina intii uu madaxweynaha ahaa waxay la xanuunsanayd xanuunka beerka waxaana lagu dabiibayay cisbitaal dowladeed oo ku yaalay dalkii uu madaxweynaha ka ahaa ee Masar. ma fahmi kartaa daawade waxa uu yahay cisbitaal ama dhakhtar dowladeed. cisbitaal dowladeed waa cisbitaal loogu talagalay dadka dakhligoodu hooseeyo si ay uga helaan adeeg bilaash ah ama aad u qiimo jaban. way dhimatay walaashi Ilaahay ha u naxariistee isagoo weli xilka haya umana dirin dalka dibaddiisa si loogu soo dabiibo inkastoo uu gacanta ku hayay khasnadihii dowladda uusan jirin qof kula xisaabtami kara lacagta uu la baxay Ilaahay mooyaane. si ka duwan madaxdii iyo hogaankii carbeed wuxuu si qayaxan u muujiyay garab istaagiisa dalka Falastiin isagoo si cad u shaaciyay inuu ka soo horjeedo Israa'iil. dowladdan uusan jirin hal hogaamiye oo awood u leh inuu si toos ah wax lid ku ah u dhaho لن نترك غزة وحدها لن نترك غزة وحدها. laakiin Mursi ma gaarin rajadii iyo iftiinkii uu ku riyoonayay inuu dalkiisa gaarsiiyo. waxaa afgembi ciidan looga tuuray taladii dalka waxaa loo taxaabay jeel waxaana laga dhigay reerkiisii mid la xiro iyo mid wixii uu haystayba lagala wareego. dadkii uu la doonayay mustaqbalka wanaagsanna waxay noqdeen kuwo ku daawada noloshan adag ee uu daraaddood ku mutaystay. İlk Cumhurbaşkanı olan Muhammed Mursi'nin şehadeti de tüm yönleriyle araştırılmalıdır. أدلة كثيرة تثبت أن ثمة أمرا غير طبيعي تعرض له مرسي أدى لوفاته فوجب السؤال الأهم هل توفي الرئيس بشكل طبيعي أم أنها كانت وفاة مدبرة؟ ku dhowaad 30 daqiiqo oo maxkamad lagu maxkamadeynayay dhex yaalay isagoo miir daboolan qofna uusan u soo dhaqaaqin dhinaciisa si loo badbaadiyo ayaa dhamaad u ahayd nolosha hogaamiye dulmane ah oo ay dadkiisii dulmiyeen kuna eegteen xaqdaradii iyo dulmigii lagu haystay. muuqaalkeena maanta daawadayaal waxaan ku eegaynaa sheekada nolosha madaxweynihii ugu horeeyay dalka Masar ee ku yimaada qaab doorasho ah inagoo isweydiin doona qofka uu ahaa iyo sidoo kale sida uu ku yimid jagadan ugu sareysa dalka Masar iyo sidii lagu afgambiyayba. magacaygu waa Cabdiraxmaan Cumar halkanina waa Bari Media. ku soo dhawaada daawadayaal muuqaalkeena maanta. tuulo yar oo ku taala duleedka gobolka Sharqiya ee dalka Masar ayuu ku dhashay Maxamed Mursi Ciise Al-Cayaad. reerka uu ka soo jeeday ayaa ahaa reer dan yar ah. aabihii wuxuu ahaa beeraley hooyadiina waxay ka shaqayn jirtay guryaha wuxuuna ahaa inanka ugu weyn 6 caruur ah oo ay dhaleen. Mursi wuxuu waxbarashadiisii iskool ka bilaabay deegaankii ay deganaayeen
kadibna wuxuu jaamacad u doontay magaalada caasimadda ah ee Qaahira, halkaasi oo uu ku qaatay shahaadadiisii koowaad sanadkii 1975. sidoo kale sanadkii 1978 wuxuu qaatay shahaadadiisii labaad. isla sanadkaasi wuxuu ka helay dalka Mareykanka, gaar ahaan gobolka California, minxo waxbarasho, isagoo halkaasi ku qaatay shahaadadiisa PhD-ga. Maxamed Mursi intii uu joogay dalka Mareykanka wuxuu wax ka bartay afkaarta iyo yoolasha jamaacada ama ururka Ikhwaanul Muslimiin, wuxuuna ka noqday xubin, isagoo ku biiray garabka siyaasadeed ee ururkan sanadkii 1992. sanadkii 1985 wuxuu go'aansaday inuu dib ugu soo noqdo dalkiisii hooyo, wuxuuna macallin iyo maamule ka noqday jaamacad ku taalay Masar, gaar ahaan kulliyadda injineerinka. macallinimadiisu uma diidin inuu sii ambaqaado hankiisii siyaasadeed, isagoo sanadkii 1995 isku sharaxay xubin ka noqoshada golaha shacabka Masar, laakiin nasiib darro kuma guulaysan. waxaa hubaal ah oo aynu ku soo baranay dhammaan sheekooyinka dadka hadafka iyo yoolka leh inay yihiin kuwo aan isdhiibin ilaa ay ka xaqiijinayaan baadida ay baadigoobayaan, waana tan uu sameeyey Mursi, isagoo 5 sano kadib iskudaygaasi mar kale isku soo taagay xubin ka noqoshada golaha baarlamaanka dalka Masar, markana wuu guulaystay, isagoo sidaasi sanadkii 2000 ku noqday xildhibaan ka tirsan golaha shacabka Masar, wuxuuna noqday afhayeenka kutlada ururka Ikhwaanul Muslimiin ku leeyihiin golaha shacabka. Maxamed Mursi wuxuu kaga socnaa xildhibaanadii saaxiibadiisa ahaa inuu ahaa xildhibaan har iyo habeen u taagan la xisaabtanka iyo su'aal weydiinta hogaamiyayaashii dalkaasi, isaga oo aan ka gaban jirin raadinta masaalixda dadkiisa. inkastoo dowladdii xilligaasi ay ahayd mid ay hoggaanka u hayeen ciidamadu, gacan adagna ku haysay dalka. sanadkii 2006 waxaa u bilaabantay Mursi nolol ka duwantii hore oo ay jeelashu noqon doonaan guri uu si joogto ah ugu hoyan doono. sanadkaasi oo 2006 wuxuu ka mid ahaa tiro mudaharaadayaal ah oo lagu xiray magaalada Qaahira kadib markii ay ka mudaharaadeen 2 garsoore oo shaqadii laga bedelay kadib markii ay ka hor yimaadeen doorashadii dhacday xilligaasi oo ay ku tilmaameen inay ahayd istabamarin. bilo yar kadib waa la soo daayay Mursi, laakiin haddana waxaa mar kale dib loo xiray maalmo yar uun kadib markii ay bilowdeen mudaharaadyadii isbedeldoonka ahaa ee ka curtay dalkaasi Masar sanadkii 2011, wuxuuna ka soo baxay jeelkii lagu xiray maalmo yar uun kadib. sanadkii 2011 waxay u doorteen golaha shuurada ama wadatashiga ee ururka Ikhwaanul Muslimiin inuu hoggaanka u qabto xisbigii xorriyadda iyo cadaaladda oo ay u yeegleeleen ururka Ikhwaanul Muslimiin si uu u noqdo garabkooda siyaasadeed, maadaama ay yihiin urur diini ah oo aad u ballaaran. maalinnimadii Axadda 24 bishii 6 sanadkii 2012 abbaare 4 galabnimo ayay guddigii doorashada Masar shaaciyeen in Maxamed Mursi uu noqday madaxweynihii ugu horeeyey ee ay yeelato Masar oo ku yimaada afti dadweyne. wuxuu ahaa isbeddel ay aad ugu faraxsanaayeen Masaaridu, laakiin dhinaca kale wuxuu ahaa isbeddel ay ku eegayeen indho taxaddar leh, maxaa yeelay Mursi inkasta oo uu ahaa qof ku sumanaa hogaamiye guulaystay iyo siyaasi danta shacabka ka hormariyay tiisa gaarka ah, maadaama uu horay u soo noqday xildhibaan oo aanu siyaasadda ku cusbayn, laakiin ururka uu ka soo jeeday ee Ikhwaanul Muslimiin ayaa ahaa urur siyaasiyiin iyo xisbiyo badan oo ka jiray Masar ay ka soo horjeedeen. xitaa warbaahintu intii ay socotay doorashadu waxay u adeegsan jireen magaca ururka inuu yahay urur liiska madow ee dalka Masar ku jira. sidoo kale ma ahayn siyaasi ay xitaa ururkiisu u arkayeen inuu leeyahay awood ku filan hogaaminta dal sida Masar u kala qaybsanaa xilligaasi, waxaana ku muujinaysaa arrintan in musharaxa ay rabeen inuu u tartamo uu ahaa hogaamiye lagu magacaabi jiray Khayrat al-Shaadir, wuxuuna ahaa Mursi bedel labaad oo ay rabeen haddii la soo diido Khayrat ama musharaxa koowaad inay isaga ku bedelaan. inkasta oo Mursi xilligaasi ahaa guddoomiyaha xisbigii garabka siyaasadeed uu ahaa ururka Ikhwaanul Muslimiin. waana sida dhacday guddigii doorashada markii loo geeyey waraaqaha musharaxnimo ee Khayrat al-Shaadir way diideen, maxaa yeelay wuxuu ahaa qof ka soo baxay jeel, waxaana mamnuuc ahayd in qof la soo xiray oo lagu soo tuhmay faldambiyeed uusan isa soo sharixi karin. waa sax in Mursi isaga laftigiisa 2 jeer la xiray, laakiin marna waxaa la xiray isagoo qayb ka ah kacdoonkii isbedeldoonka ahaa ee ka curtay dalkaasi, marna isagoo u doodayay garsoorayaal. xilalkoodii laga qaaday 2 falna ma ahayn falal u diidi kara Mursi inuu isku sharaxo xilka madaxtinimo. markii la soo diiday musharaxii koowaad ee Ikhwaanka waxaa beddelkiisa la geliyey Mursi. arrimahani isbiirsaday waxay ka dhigeen Mursi mid u muuqda inay ku adkaan doonto maamulidda dal uu weli ka sii jiro nidaamkii xilka laga tuuray ee uu hogaaminayay Mubaarak. haddii aan si kale u dhahno, Mursi wuxuu madaxweyne ka noqday dowlad ay ka hoos shaqayso dowlad kale, taliyayaashii ciidamada, warbaahintii
ganacsatadii maalqabeennada ahaa iyo siyaasiyiintii rugcadaaga ahaaba waxay ahaayeen kuwo ka soo horjeeda maamulka raggan ka yimid ururada dhanka islaamiyiinta u janjeera. cabsidan ayaa isku beddeshay waaqac kadib markii ay curteen mudaharaadyo hor leh oo lagu doonayo in xilka looga tuuro madaxweyne Mursi kadib markii uu bishii labaad ee sanadkii 2012 soo saaray wareegto ay u arkayeen mucaaradku inay awood dheeraad ah siinayso madaxweynaha uuna ku socdo wadadii ay qaadeen madaxdii ka horeysay ee diktatornimada iyo kala talisnimadu ku sumtanayd. تعطيل العمل بالدستور بشكل مؤقت يؤدي رئيس المحكمة الدستورية العليا اليمين أمام الجمعية العامة للمحكمة. بالأنكار سنة جولدي كوباد أو حلك اللوري مرسي waxaa kobcay mudaharaadyada lagu doonayo inuu xilka ka tago waxayna u muuqaykadeen mudaharaadyadu inay yihiin kuwo la soo abaabulay xitaa madaxweynaha laftigiisa ayaa si qayaxan u sheegay inay jiraan dad ku bixinaya lacag si socodka mudaharaadyada wuxuuna ka sheekiyay sheekada inan yar oo la soo qabtay xilli uu mudaharaadka ka qayb qaadanayay markii la wareystayna uu sheegay in hooyadii ay ragsiiyeen lacag si ay uga qayb gasho mudaharaadkan kadibna ay isaga soo dirtay. waxaa soo baxay dhalinyaro is-abaabushay oo ka aruurinaysa dadka saxiixiyo ay ku rabaan in Mursi uu ka dego xilka madaxtinimo waxayna isku magacaabeen tamarrud waxaana sidaasi ku bilowday 30kii bishii lixaad sanadkii 2013 mudaharaadyo ballaaran oo si weyn loo soo abaabulay laguna doonayo in Mursi uu ka dego xilka ka hor intaan 3 bishii toddobaad ee sanadkaasi ka soo muuqan shaashadaha wararka taliyihii ciidanka Cabdifataax Siisi oo ay weheliyaan wadaadadii diinta iyo baadiriyaashii Kiristaanka iyo generaaladii ugu darajada sareeyay ciidanka wuxuuna shaaciyay in ciidanku ay la wareegeen taladii maamul ee dalka sidoo kalena meesha laga saaray dastuurkii dalka lagu dhaqeeyay waxayna Masar sidaasi dib ugu laabatay casriyadii madooba ee ay ka soo baxeen. kadib afgandigan ciidan waxaa gurigiisii lagala baxay madaxweyne Mursi iyo sidoo kale raggii ugu cadcaddaa xukuumaddiisa waxaana la wada dhigay dhammaantood jeelka halka ururkii Ikhwaanul Muslimiinna lagu daray liiska madow ee dalkaasi loona aqoonsaday inuu yahay xisbi argagixiso qof walba xubin ka ahna wuxuu noqday tuhunsane la dhiga jeelka iyadoo wax eedeyn ah aan lagu hayn. madaxweyne Mursi wuxuu isku bedelay mid si joogto ah uga soo muuqda shaashadaha isaga oo gashan dharka maxaabiista waxaana lagu riday 3 xukun oo kala duwan iyadoo lagu xukumay wadar ahaan 48 sano oo xabsi ah wuxuuna isku bedelay madaxweynihii ugu horeeyay ee ay shacabku doortaan mid ku jira xabsi keligii ah oo aanu qof kale ku wehelin mamnuucna ay ka tahay in la booqdo isagoo ku jiray xabsigaasi 6 sano oo xiriir ah ilaa uu ku dhintay mid ka mid ah howlasha maxkamadeed ee lagu maxkamadeynayay muddo 30 daqiiqo ah oo uu miir daboolna ayay ahaayeen garsoorayaashii iyo waardiyayaashii maxkamaddu kuwo ku eeganayay ka hor intaanu si gebi ahaana u sugootin adduunkan wuxuuna jiray xilligaasi 68 sano.